saraakiisha ugu sarreeya gaashaandhigga iyo weliba dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka mareykanka iyo jabaan ayaa maanta wadahadalla ku leh magaalada tokiyo ee dalkaasi jabaan iyagoo raba inay ka wada xaajoodaan sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashigooda dhinaca militariga oo ay kamid tahay koruqaadidda taliska iyo weliba maamulka ciidamada maraykanka iyo weliba xoojinta soo saarista gantaalaha maraykanka ee lagu farsameeyo gudaha dalka jaban arrintan ayaana imanaysa xilli ay ka hordhayso halista ka imanaysaa dhinaca shiinaha xogayaha arrimaha dibadda maraykanka antony blinkon iyo weliba xogayaha gaashaan dhigga leo estin ayaa dhigooda dalka jabaan yoko kamikawa iyo weliba moru kiara kula kulmay dalka jabaan iyagoo yeelanaya kulan wadatashi ah oo loogu yeedhay kulanka foolka foolka ah ee wadaxaajoodyada dhinaca ammaanka si loo dib loogu xoojiyo oo is-xulafaysiga labada dhinac marka hore ayaa wasiirka wasiiradan idhaahdae labada dhinac ayeelan doonaan wadahadallo gooni-gooni ah si ay dib ugu xoojiyaan ama uguna xaqiijiyaan ka go-naashayaha maraykanka ee xaddiga kala hortaga oo uu ku jiro hubka atomiga isbedelka jaban oo hore uga cagajiidaysay in ay si cad uga hadlaan arrintan xasaasiga ah ee dalka keliya ee adduunka la kulmay weerarada nukleyer-ka ah iyada oo ay sii kordhayaan halista nukliyerka ee ka imaneysa ruushka iyo weliba shiinaha wasiirada ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan qorshayaasha koor loogu qaadayo hanaanka taliska iyo weliba maamulka ciidamada maraykanka ee ku sugan dalka jaban iyadoo la keenayo saraakiila darajadoodu ay sareyso oo leh awood fulineed si loo sameeyo saraakiila maraykan ah oo u dhigma kuwa jabaan oo hadda lagu wado in halkaasi lagu dahfuro dhowaan arintaasi